madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebihi Cabdi oo waftiga hoggaaminaya ee ka koobnaa wasiirada iyo ganacsatada ayaa gaaray dalka Mareykanka iyadoo halkaas si ballaaran loogu soo dhaweeyay oo hamaamo qaran leh waxaana madaxweynaha iyo waftigaas halkaas ku sugeeyay kuna soo dhaweeyay madax sare oo ka tirsan dawladda Mareykanka iyo mas'uuliyiin kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Mareykanka Ambassador Bashir Good iyo qaar ka mid ah jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Mareykanka waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisa loo gulbiyay hoteelkii loogu talagalay inay ka degaan magaalada Washington waxaana soo dhaweynta kadib safarka madaxweynaha warbaahinta uga warbixiyay safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka Mareykanka Ambassador Bashir Good oo ugu horeen u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweynta waftiga madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebihi Cabdi maanta oo bisha tahay 13kii bishan March waxaa magaalada Washington DC soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha waxa airport ka Dallas airport ee Washington DC soo dhaweyn rasmi ah ugu sameeyay dawladda Mareykanka halkaan si fiican loogu soo dhaweeyay dabeytana markuu madaar ka soo baxay bulshaweyntii Soomaaliland ee Mareykanka joogtay oo halkaas ugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay si fiican ugu soo dhaweeyay taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 19 socon doonta madaxweynuhu ku joogi doono dalka Mareykanka kulamo fara badan uu la yeelan doono dawladda Mareykanka qaybaheeda kala duwan Congresska qaybihiisa kala duwan meelo fara badan uu ka hadli doono ay ka mid tahay baarita Britole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation oo ah meel malacuriya ah ama ra'yi curiya ah meelaha ugu waaweyn think tankska ugu waaweyn ka mid ah waddanka Mareykanka uguna hantida badan dhab ahaantii meelaha had iyo jeer siyaasadda Mareykanka ee aad looga dirsana ay ka midna uu ka hadli doonaa marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisa mid taariikhi ah Soomaaliland uu soo kordhin doonto qiimo iyo guul aad u waaweyn aniga oo ah wakiilkii Soomaaliland ee Mareykanka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda ama bulshaweynta Soomaalilandarka ee Soomaalilandar Amerikanka ah ee ku nool waddanka Mareykanka ee isaga yimid daafaha dalkan Mareykanka iyo North America qaarkoodna ay kala ka yimaadeen ee sida xoog leh madaxweynaha iyo waftiga halkan ugu soo dhaweeyay siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Mareykanka. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.